حقي كوحيقين كقاديد كي يهرب مريتة جلدك محمد علي عبدي يحسبق معارض كي وضاني يا كهد لي شركة قراها الدحيء مالي تشرا هايد كقب صومي مقالده هرقيسة وحانو بقاديي مسؤولين تهالك أصل لغو دورتي وكان يسوق عرمها سكهد لي وحان هالك نصافر استياني قوة حقي كوحيقين كقاديد كي يهرب مريتة ودوين كي جلدك يحسبق وضاني إنان هكذا نقول لهم بريئة مدحوينها مشارحة مدحوينها حسب جو الدنيا هي مدحوينة كحيين كا سيدة أغلبية دلالة شارة طالع حسب كل هذا حي حسب جو عاد جوسيين هي عندوني هكذا نقول لهم بريئة هدوء على إلى هذا سيدة قروح البدن لا آت كي قيمها هي شرف طالع شارة طالع شركي كل هذا حي حسب جو الدنيا ay u furmay qaabkii wanaagsanaa ee qurux badnaa ee u dhamaaday sidii wanaagsaneed ee aadka qurux badneed ee gudoomiyaha xisbiga codka lagu siiyay dhamaan golaha dhexe ee fadhiyay ee codka ugu siiyeen insha Allah waxaan jeenayaa haddii Allah ilaado sida boqolkiiba boqolka ah ee xisbiga codkiisa uu siiyay inuu haddii ilaahay naftay nagu simo doorashada madaxtinimada soo socota haduu Alla yiraahdo in shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay codkooga siin doonaan waa hoggaamiye dadkiisa iyo dadkiisa shaceel waa hoggaamiye naxariis badan waa hoggaamiye diblomaasiya waa hoggaamiye shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay walba joogan ay u siman yihiin waa hoggaamiye aad iyo aad u naxariis badan maanta waddankeenu wuxuu baahan yahay madaxweyne waxyaalo aad u badan madaxweyne walba oo jamhuuriyadda Soomaaliland oo Soomaara taariikhda wuxuu kaga tagayaa waa madaxweyne walba taariikhda wuxuu ka tagayaa insha Allah hadduu Ilaahay ilaado waxaan jecelahay hadduu Ilaahay ilaado inuu noqon doono madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee shanta sano ee soo socda haduu Alla ilaado kuna guuleysan doona noqon doona madaxweynaha haduu eebay ilaado wadankeena itiraafkii muddo badan aynu soo samreenay ku guuleysan doona oo taariikhda kaga tagi doona madaxweyne itiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland keenay wadanku wuxuu baahan yahay cadaalad buu baahan yahay sinaan buu baahan yahay waxyaalo badan ayaa qabiya ah madaxweyne kasto wadanka imaadaana waxa uu wadanka kaga tagaa taariikhii wadanka kaga tagaa maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweyne ha musharaxa xisbiga iyo madaxweyne ku xigeenka labadooda baad baan ugu hambalyeynaya insha Allah waxaan Ilaahayna kala jeenaya haduu eebay ilaado inay noqdaan kuwi ku guuleysta madaxtinimada dalka haduu eebay ilaado ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay maanta taariikhda cidna wax isku sheegimayso maanta waxa loo baahan yahay Soomaaliland mida Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland cadaalada Soomaaliland sinnaana Soomaaliland laga saaro faqriga amalaanta shaqalaanta ku habsatay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan kale ka sheedinayaa in haduu eebay ilaado Ilaahay naga gaxeeyo cudurka halista ah ummada intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto inta buugtan inuu caafimaad Ilaahay siiyo inagana inuu Ilaahay naga badbaadiyo waxaan kale halkan Ilaahay ka baryana subxaana wa taala isaga awood leh inuu Ilaahay inaga saara abaalaha gacmaan hoos dhiganana raxmadiisi Ilaahay baa wax gaarsiin kara inigu bilaani waa in wax ma gaarsiin karto Soomaaliland oo la isku tagto wax ma gaarsiin kara Ilaahay baa wax gaarsiin kara Ilaahay baan ka baryana waxaan maanta aan halkan u soo baraystay waxa weeyaan waa hambalyada aan hambalyanayo hoggaamiyahayga xisbiga wadani Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka waa hoodheereeyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom